anigoo ah Ibrahim Aadan Ibrahim, kuna magac dheer Ibrahim Nadara, kana tirsanaa ururka Al-Shabaab, una hayay xilka xafiiska waxbarashada gobollada Bay iyo Bakool, horeyna oga soo shaqeeyay makaatibta kala ah dacwada iyo maktabka waxbarashada guud ee xarakada, kaasoo aan kaga soo shaqeeyay qaybihiisii kala duwan sida qaybta diyaarinta manaahijta waxbarashada iskuulada iyo qaybta ta'hiilka ama bixinta dowraadka tababarka thaqaafo ardada iyo macallimiinta iskuulada. Waxaan ummadda muslimka ee dunida ku nool u caddaynayaa guud ahaan, gaar ahaan shacabka muslimka ee Soomaaliyeed, laga bilaabo cawada oo ay taariikhdu tahay 7/1/1406 ee Hijriga oo waafaqsan 9/28/2010 in aan ka baxay ururkii aan ka tirsanaa ee Al-Shabaab, kana tanaasulay afkaartoodii wax badan oo ka mid ah khilaafsanayd diinta Islaamka iyo ahdaaftii ururka u iclaamsanayd. Asbaabta aan uga soo tagay ururka waxaa ka mid ah khaladaad isugu jira kuwa diineed iyo kuwa maamul oo xarakadu ku jirtay, iyadoo arrinka aan ku buraarugay muddo hadda laga joogo 2 sano, balse aan islahaa wax unbaa isbedeli doona arrinkase wuxuu noqday ka daro dibi dhal. Khaladaadka diineed waxaa ka mid ah 1. Fududaysiga dhiigga muslimka, sida ee in dadka la laayo maxkamad la'aan waa laga shakiyey keliya ama afkaarta xarakadu khilaafayna loo dilo. B. Baagsiga meelaha caamka ay dadweynuhu ku badan yihiin sida hoteelada, maqaayadaha iyo meelaha la midka ah, taas oo laga dhigtay xasuuqa dadka shacabka ee muslimka Soomaaliyeed wax alle loogu dhowaado, iyadoo marka laga soo tago nusuusta sharciga ah ee xarimaysa daadinta dhiigga qofka muslimka ah xitaa ay diiday baagsiga meelaha caamka ee muslimiinta Alqaacidada oo Al-Shabaabku ay ka tirsan yihiin, sida ku cad kelimadii uu jeediyey ninka la dhihi jiray Catiyatullaahi Al-Liibi oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta Alqaacido, iyo ninka la yiraahdo Xaarif Nadaari kelimad uu jeediyey oo isna ahaa Alqaacidada Yemen raximahumullah. 2. In miisaanka sharciga laga dhigay xarakada qofkay xarakadu soo dhaweyso uu yahay gacal, kay fogaysana uu yahay cadow, xarakada ka bixitaankeeda laga dhigay gaalnimo, ka tirsanaanteedana inay tahay islaamnimo, ninkii culimaa oo xarakada taageerana uu yahay caalim rabbaani ah, ninkii khilaafana uu yahay nin jihaadiida oo ka tirsan culimaa usuuga, ama nin jaahiloon diinta Islaamka wax ka fahansanayn. Qofkay xarakadu taskiyeyso in laga dhigo sidii qof malaa'ig ah, qofkay xarakadu tuhunto ama ay qabsatana uu yahay khaa'in, lagana daba hadli karin waxay ku xukuntana lagu fuliyo. 3. Ku degdegida gaalaysiinta qofka muslimka ah iyadoon loo fiirin falka uu ku dhacay ama qoolka uu ku hadlay, fal ama qool gaalnimo ku ah diinta Islaamka amase aan ku ahayn. 4. In ijtihaadka xarakada laga mid dhigay sida nusuusta sharciga ah oo laga daba tegi karin ama aan la naqdin karin, taas waxay sababtay in rag fara badan oo culimo iyo saraakiil balahaa oo ka tirsana xarakadana la laayo, kuwa kaleetana ay buuxdhaafiyeen xabsiyada sirriga ee xarakada, kuwa kaleetana hadda la daba socdo. Intaas oo khaladaad ah iyo kuwa aan halkaa lagu soo koobi karin markaan arkay, ayaan goostay inaan isaga soo tago ururka Al-Shabaab, aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadda uu madaxweynuhu bixiyey oo ahayd in qofkii ka soo baxa Al-Shabaab la soo dhaweynayo, taasoon uga mahadcelinayo sida wanaagsan ay dowladuna ii soo dhaweysay. Gabagabada waaxid waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ka soo baxay waa urur ee ma ahan diin Islaam. Ururka iyo diinta Islaamkuna waa wax kala duwan. Ururku wuu dumi karaa, wuu dhisnaan karaa, wuu xumaan karaa, wuuna samaan karaa, oo intaasoo isbedella ah ayaa ku imaan karo, laakiin diinta Islaamku isma bedesho xilli kasta iyo goob kasta. 2. Waxaan halkan ka caddaynayaa ama aan rabo inaan wax uga sheego dadka la xamaasadaysan ururka Al-Shabaab
ee xamaasaddu ka indha tirayso khaladaadka diineed ee xarakadu galayso inuu wakhtiga wax bari doono ee ay ogaan doonaan xaqiiqada dhabta ah ee meesha ka jirta magaca la sheeganayo iyo afcaasha meesha ka dhacayso inay kala duwan yihiin. ninkii shaacirka wuxuu yidhi satubdi laka alayaamu maa kunta jaahila wayatiika bilakhbaari man lam tatazawadi. waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan mar koowaad iyo mar labaad baan u mahadcelinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee dowladdu ay ii soo dhaweysay. wabillaahi towfiiq.